مدحوينها جمهورية فدرال كصومالي مدن محمد عبد الله فرماجو أي مانتو أي تاريخ تهيشن يتونك بيشة ديسمبر سنة كلابادو كون إيكوي لاتنك وحق ورقدها قونسي قدن جرينيمو كقدومي سفيرة عصوب إي درالك مصر إي نوروي إي أسوة مقعابين صومالي تنجيرها جمهورية دا أنوال الله النحاي إي درالك مصر مدن محمد السعيد أحمد الباس أي مدحوين محمد عبد الله فرماجو وحقو سو غارسيي سلان إي دنبال وغسيدي مدحوين هدلك إيسا مدن عبد الفتاح السيسي isagoo u tilmaamay sida uu uga go'an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhaxeeya labadeena dal. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka Norway, mudane Gunnar Andreas, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu isna soo gaarsiiyay dambaal iyo fariin uu uga siday boqorka boqortooyada Norway, waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii la soo dhaafay danjireyaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo dalalkooda gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda dimuqraadiyadda maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada waxa ay ina bogaadiyeen dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa danjiraasha uga warbixiyay guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii la soo dhaafay gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo xoojinta dowladnimada sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjiraasha cusub sida shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan uguna gacansiinayaan gudashada واجباتك الله إقماضي أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأذيقين لشركة الدهب شيل معمل موقتا شركة الدهب شيل لأيكو سوكر لسي أبليكيشن كالدهب بلاس أو كوف ديدن يا إسلام مركز لكو كوبية ممان بباهيها أذيك إي دهب دهب بي إي لأذيقين لشركة السمتل وليبا دهب بلاس وحاتوكو استعمال كرتا dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkada Dahab Plus Google App Store ama Play Store mobile kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sirreedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield badan 126 dollar oo caalamka ayaa si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaa sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaa adiga ka helaysa abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus Gaalisa waaku salaam salaam marba yaa awl lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sano ku dubray maanta dad lacag heen argaagi dhaafi macquul ma alxamdulillaah la ma hadiskale yashar allah ila soo cus anuu sheega ina ooyayga soo dhumar dambe ma burinaysaa bacaajan ku guuleystay qul ma hanu ana ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka dhagaan ku dhagaan bacaaj lacag tan kale saaliga haye haye farxad ii sheeg anagu waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleyso macaamil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.